iyadoo maalmihii u dambeeyey degmooyin ka mid ah Galmudug, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug ayaa ka waday la wareegitaanka dhinaca maamulida garoomada diyaaradaha ayaa waxay si toos ah ula wareegtay garoonka diyaaradaha degmada Gureceel. Xaflada ka dhacday gudaha garoonka ayaa maamulka garoonka diyaaradaha Gureceel waxay si toos ah u sheegeen in ay ku wareejiyeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dhinaca maamulida garoonka diyaaradaha Gureceel. Waxaana halkaasi ugu horreyna ka hadlay maareeyaha garoonka Gureceel iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmada. Anigoo ah maareeyaha garoonka Gureceel, maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha 8-aad, waxaan ku wareejinay airboorka dowladda, waxaan ku wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka, iyada oo shaqaalaha iyo garoonka labadaba ayaan ku wareejinay. Milkiyadda gmaal garoonka na waxaa sideedii hore ayaa dadkii lahaa ayaa iskale shaqada iyo maamulka iyo shaqana waxaan ku wareejinay wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka. Maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha 8-aad, waxaa maamulka degmada Gureceel iyo milkiilayaasha garoonka degmada Gureceel ay si buuxda ugu wareejiyeen garoonkii degmadu ay lahayd oo ay dhiseen dad ganacsata ah. Waqti badanna ay ku bixiyeen, qarash badanna ay ku bixiyeen, muddo dheerna ay soo maamuleeyeen. Waxay si toos ugu wareejiyeen maamulka degmada iyo ganacsatadaas oo iskaashanaya wasaaradda gaadiidka. Waxaan rajaynayaa wasaaraddu inay maamulka garoonka, maaraynteysa iyo weliba nidaamyadkiisa ay sii ambaqaadi doonto. Garoonkan degmada Gureceel waxaa dhisay oo isku xilqaamay dad ganacsata ah, ayagoo aan taageero ka helaynin dowlad, ayagoo aan taageero ka helaynin hay-ad, ayay qarashkooda waxay u hureen inay dhisaan garoonkan ay u jeedin oo caalamiga ah, mudane wasiir. Waqti badan ayay geliyeen, bulshada reer Gureceel iyo deegaamada kale ee ku xeeran si fiican ayay uga faa'iidaysteen. Waxaan isleeyahay magaalada tan ee Gureceel waa garoonkii labaad oo maanta wasaaradda lagu wareejinayo. Saacada ka hor waxaa la soo wareejiyey garoonka Doonyaale oo wasaaradda gaadiidka iyo maaliyadda lagu soo wareejiyey, si buuxdana gacantooda loo geliyey maaraynta iyo maamulka garoonka. Waxaan rajaynayaa wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadduba inay mataqaanaa garoomadan degmada Gureceel maanta ay wareejiday ay maamulkooda iyo nidaamaadkooda sii ambaqaadi doonaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug Shaaluc iyo weliba mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug oo goobjoog ahaa goobta lagu wareejinayay maamulida garoonka diyaaradaha Gureceel ayaa iyaguna ugu dambeyna madasha ka hadlay. Muhiimaddii waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada iyo ninka la yiraahdo maareeyaha airborka. Airborkan wasaaraddu waa kormeertay, waa aragtay. Waxaan u malaynayaa waa airborka ugu tayada iyo ahaanna ugu horreeya marka laga reebo airborka caasimadda ku yaalla. Tayadiisa iyo quality-giisana waa la soo arkay. In ka badan runway in ka badan 3 kilomitir ah ama 3,000 oo mitir ah oo ku dhawaad 2,000 oo mitir ama 2 kilomitir ay shub tahay oo shamaytaysanto laami tahay. Haddii roobdo ay haddii uusan roobdin isku si diyaarad u isticmaalayaan. Waxaa xusid mudan airborkan waxaa qarashkooda geliyey ganacsato deegaanka u dhalatay. Dowladda markay burburka gashay oo adeegga dowladnimo la waayay ku qasbanaaday inay deegaanka dowladdu adeegga looga baahnaa ayay gacantood ku qabtaan. Waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo, waxay mudan yihiin in hantida ay sameeyeen loo ilaaliyo. Waxaan uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee ay u garteen in maadaama airborka uu system ahaan loogu talagalay airbor dowladda inuu noqdo, haddana ganacsato ayagu airborka geli yihiin inay ogolaadaan in maamulka airborka iyo shaqadii ka socotay inay ku wareejiyaan wasaaradda. Aadan uga mahadcelinayaa. Waxaan u rajaynayaa wasaaradda weliba ka codsanaya wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda, wasaaradda gaadiidka airborkan maamulkiisa la hoos keenay oo intaas qarash ku soo bixinayay oo intaas dadkii ay waardiisanayeen, waxaa laga rabaa dee inay iyaduna ilaaliso hantidan iyo airborka horumarintiisa iyo dadka ka shaqeynaya airborkan in la tayeeyo oo quality la geliyo. Airborkan ciidanka ka shaqeeya iyo shaqaalaha ka qoran dibwood waxaa laga maareeyaa, airborka laga maareeyaa. Bacdama hadda wasaaraddu la wareegtay, askartan meeshaan joogta oo aduu 20 askari ku dhawaada iyo dadka airborka shaqadiisa haya intaba, qofka ugu yaroo nadaafadda ka shaqeeya iyo qofka ugu weynoo airborka maareeya intaba, shaqaalaha ay wasaaraddu maanta la wareegtay ka mid tahay.
wasaaradda maaliyadda way joogtaa, wasaaradda gaadiidkana waa lagu wareejiyay. Waxaa la rabaa dadkaas xuquuqdooda sida ay guri jireen. Qofku markuu xuquuq yeesho ayuu shaqada loo diraa daryeelkeeda qabtaa. Waxaan codsanaynaa sidii dadkaas ay xuquuqdooda u heli jireen inay wasaaradda xuquuqdooda u helaan si shaqada ay qabanayaan ay noqoto shaqo wasaaradda kula xisaabtay oo dabagasho. Arrintaas wasaaradda waa ka rajaynaynaa, weliba waa si adagaan uga codsanaynaa inay dadkaas xuquuqdooda helaan. Waan ku ammaanaynaa wasaaradda maaliyadda labadii bilood ee la soo dhaafay shaqaalaha galmudug intooda badan xuquuqdii loogu talagalay waa helayeen. Waxaan rajaynaynaa kuwaanu qayb inay ka noqdaan, maadaama ayna il dhaqaale ka shaqaynayaan, in la siiyo ama kaabayaasha dhaqaale ay ka shaqaynayaan muhiimad gooni in la siiyaan. Rajaynayaa dhammaan saaxiibadii waxaan leeyahay shaqo wanaagsan. Maanta isniina 10 August 2020 waxaan makhaati ka ahay inuu garoonkaas uu soo wareegay wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidkuna ay markaasi nagala nafartay inaanu shaqadii ka qabsanno, una arrimi kastamka iyo shaqaalihii la socday aan la wareegnay. Waa wax lagu farxo. Garoonkuna halkaa uu taagan yahay inuu kasii qurux badnaado mooyaane dib uga soo noqon maayo. Annaga maaliyad ahaan wixii nagaga soo hagaagana xaggeega waa diyaar, wada shaqayn wacan. Runtii waxaan ku faraxsanahay munaasabadan maantay wasaaradda gaadiidku ay kula wareegayso mas-uuliyadda iyo maamulka airportka degmada Gurcaal. Waa munaasabad weyn oo runtii jiritaanka iyo dowladnimada galmudug ka turjumaysa. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay horumarintan iyo quruxdan airportkan maanta ka muuqata. Waxaan dhihi karnaa runtii wuxuu ka mid yahay hadduusan ahayn kan ugu horeeya airportada ugu horeeya galmudug ka jira. Runtii airport markii la yiraahdo waa xarun ummadda loogu adeego. Waxaan rajaynayaa sida isxilqaanka ahayd ay ummadda ugu adeegayeen in ay ku soo simeen xilliga loogu talagalay ayna lugeeda ku istaagtay dowladda galmudug. Ayna aan rajaynayo inay mas-uuliyaddaas qaadan doonto oo wixii maanta ka dambeeya ay si buuxda ula wareegi doonto dowladda galmudug airportkan maamulkiisa iyo dhammaan wax kasta oo hoos imaanaya. Waxaa sidoo kale xusid mudan airportka maadaama uu maanta uu yahay airportada galmudug oo gacanta ugu jira maamulka galmudug ina maamulaysa wasaaradda gaadiidka. Waxaa sidoo kale ayadana ay muhiim tahay inay ka howlgalaan hay-adaha kale ay qusayso sida wasaaradda maaliyadda oo haddana la jooga iyo wasaaradda amniga iyo dhammaan cidi kasta oo qusayso. Laga bilaabo maanta waxaan rajaynaynaa inay shaqadooda ka gudan doonaan airportka. Runtii ma ahan kii ugu horreeyey airportkan maanta aan la wareegayno. Wasaaraddu waxay la soo wareegtay degmada Cadaado airportkeedii oo maalmo ka hor aan la wareegnay, iyo isla Gurcaal garoon hoos yimaado oo isagana diiraado dooyaale waan isagana maanta la wareegnay. Runtii waxaan rajaynayaa bulshada ku dhaqan degmada Gurcaal ayay ka turjumaysaa quruxda iyo meesha waxa ka muuqda ee maanta garoonka Gurcaal ayuu ka turjumayaa aan dhihi karnaa. Waxaan rajaynayaa marka maadaama mas-uuliyaddaas ay qaadatay wasaaradda gaadiidku in ay kula shaqeeyaan dhammaan cid kasta oo ka shaqeyn jirtay garoonkan sida caadiga ahayd uu bulshada ugu adeegi jirana ugu adeegi doono maamul ahaan in wasaaraddu maamuli doonto insha allahu. Shaqaale iyo cid kasta oo ka shaqeyn jirtana ay sideedii ay hawshu ku socon doonto. Aan rajaynaynaa in sidii si ka qurux badan ay hawshu u gudan doonaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan garoonka horumarintiisa iyo wax walba oo ku tacalluq ah oo bulshada awal isku xilqaan u sameyn jireen in iyagana qaybtooda ka qaadan doonto dowladda galmudug oo ay horumarin doonto una noqon doono meelaha ugu horreeya ee horumarinta laga sameeyo si bulshadu ay ugu adeegato insha allah. Adinkana waxaan rajaynaynaa la shaqayntiina iyo maamulka degmada haddana la jooga iyo garab istaagiina iyo dowladnimada oo loo hiiliyo insha allah waan anagana ku guuleysan karnaa. Aad iyo aad oo mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay. Mar labaad ayaan idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.